tababarkan oo laba maalin u socday qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo lagu baray maamulka iyo maareynta ku dhawaad 60 qof oo isugu jira rag iyo dumar ayaa la soo gabagabeeyay agaasimaha waaxda naafada gobolka Banaadir Axmed Xasan Warsame oo ka hadlay tababarka ayaa ka dalbaday hay'adaha samafalka inay caawiyaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah saas darteed waxaan rabaa hadduu Ilaahay qadaro hay'adaha ku nool gobolka hay'adaha samafalka oo gobolka Banaadir ku nool inay daladaha naafada inay la shaqeeyaan al rabaa ee si wanaagsan ula shaqeeyaan hay'adii ka oo si wanaagsan daladaha naafada ula shaqeeyayso sharciga marsiinayna insha Allah ta'ala Abdullahi Xasan Xuseen oo ah gudoomiyaha habmaamuska ururka naafada qaranka oo kaalin firfircoon ka qaatay qabsoomidda tababarka ayaa sheegay inay wax badan iska bedeleen fikirka laga qabay naafada Soomaaliyeed oo ahaa inaysan aqoon lahayn in badan su'aal waxay ka taagnayd dadka naafada inaysan leen urur wax maamul kara wax qaban kara ayaga dhan waa qaxooti ayaga dhan way tuugsadaan ayaga dhan waa dad waxba aqoon ayaga dhan waa dad wax quruuqoon intii naano dhan haddii waxaan u jeednaa aan ognahay 20 xarun ama urur inaad ka tirsantihiin haddana waxaa jirto inay gaabis yihiin waxaas gaabiska in kor loo qaado ayaan u baahanahay gudoomiyaha ururka naafada qaranka Soomaaliyeed Cali Cabdullaahi Salaad ayaa soo xiray tababarka isagoo sheegay in wax badan laga faa'iiday tababarkan tababarkii loo socday muddo 2 maalmood ahayd oo aan ka soo qayb galnay waxaan 100% aan dhigi karnaa in si fiican oo faham leh aan uga faa'iideysanay tababarkii ay soo qaban qaabisay ururka naafada ee IEDB oo lagu qabanayo halkan 2 maalmoodna socday oo ay ka soo qayb galeen xubno muhiim ah dadka naafada iyo qaybahooda kala duwanba aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa abaabulkaas iyo wacyigelintaas iyo xog isweydaarsigaas Liban Cabdi Cadow warbaahinta qaranka Muqdisho